halkani waa urseed fani media fadlan hadii ay tahay markii kugu horeeyso aad channelkeena soo booqato subscribe ino saar program baleel ka si muqaaladeena dambe ay ku soo gaaraan daawadayaal waa barnaamijkii siraha mugdiga waanu ku eegi doono siraha qarsoon ee jilaaga jeeke sharaf iyo qoyskiisa wax ku saabsan dad badan ayaanan ogeyn directorkii caanka ah ee Farah Naaz ee filimada hindida in uu ku eedeeyay jeeke sharaf arin xun oo uu kula kacay jilaayadii da'da yareed ee taabu Jeeke Sharaf ayaa waxaa la sheegaa in isaga iyadoo jirta 44 sano taabu uu isku dayay in uu kufsado intii lagu duubayay film ay wada jirayeen Muritaasa hadaba cadeema ayaa la horgeeyay dhanka iyo maxkamada Jeeke Sharaf waa mid ka mid ah halyeeyada shirkadda Bowluudka intaas oo kaliya bartanka lama uusan gelin ee waxaanu sii anbaqaadi doonaa kuwa kale oo xiisa badan magaciisu waa Jakishin Kakubai waxaana uu ka soo jeedaa deegaanka biyeyarida ama markaasi deegaanka biyaheedu uu aadka u yar yahay ee gobolka Maharashtra ee lagu magacaabo Latur aabihiisu waa ku jiraadi halka hooyadiisu ay tahay Turki Kazakhstan ah waxay ku noolaayeen nolol aad u faqiir ah magaalada Mumbai ninka lagu magacaabo Subhash Gai waxa uu soo shacbixiyay Jeeke Sharaf waxa uu ka soo saaray faqriga waxana uu doorka hoggaaminta uga dhiibay filimkiisii Hero taaso uu ku qaatay magaca Jakia Jeeke Sharaf waxa uu guursaday saaxiibadiisii muddada dheer xiriirka kala dhaxay Aisha Dad model ayay ahayd dhanka labiska xayisiisa inkastoo hooyadeeda ay ahayd Claudia Mara Dad taasoo qaran ahaan ka soo jeeda waddanka Belgium-ka Aisha Dad waxa ay ahayd haweeney aad u qurux badan da'yar ah taasoo u tartantay quruxda da'yarta ee Manila lagu qabtay Aisha inkastoo tartankaasi ay guul weyn ka soo gaartay haddana kuma uusan guuleysanin eedeyntii taabu waxaa lagu eedeeyay Jeeke Sharaf isku day ah kufsi kadib markii uu ku wacay guriga saaxiibkiisa Deni Dunus Gabais oo ay markaasi ugu yeeray dad badan ma oga qodobkan Jeeke Sharaf waxa arinta kale ee la yaab kale ee markaasi aadan ogeyn ay tahay in uu yahay qaniis kaas oo saxaafi la kulmay u sheegay in uu ka jecel yahay haweenka in uu la seexdo in uu ka jecel yahay ragga in markaasi uu markaasi u galmoodo sida isaga uu sheegtay Jeeke Sharaf sidoo kale waxa uu mar sheegay in uu ka tagay waddanka Hindiya maxaa yeelay xuquuqda dadka qaniisiinta ah xuquuq wanaagsan kuma laha baraha bulshada ayay arintaasi qabsatay Jeeke Sharaf waxaa lagu qasbay shir jaraa'id in uu qabto iyadoo uu ku sheegay shirkaasi jaraa'id arintan arin lagu qoslo in ay tahay oo uu markaasi sharciga la tiigsan doono saxafigii beentan ka abuuray waxaana uu sheegay isaga iyo xaaskiisa in arintaasi aysan waxba ka jirin Jeeke Sharaf ayaana ku xaqiijiyay dadweynaha India hortooda in uusan ahayn qaniis ama gay kadib guulo waaweyn oo dhanka filimadiisa Jeeke Sharaf waxa uu hantiyay lacag dhaqaale aad u fara badan waxaana uu noqday ragga ugu dhaqaalaha badan laakiin waxa uu dhexda ka galay waxyaabo kale oo ka yaabiyay Jakiya iyo Aisha inta badan guurkoodu waa mid adag laakiin cadeyn ayaa laga hayaa oo ku saabsan arintaasi waraysiye labadoodu ay bixiyeen Jeeke Sharaf waxa uu ku qiray in naag allaale naagta uu rabo uu galmoon karo oo uu la saaxiibi karo oo ay xaaskiisu markaa raali ka tahay halka Aisha oo ah xaaska markaasi Jeeke Sharafna ay sheegtay in iyaduna ay markaasi saaxiib allaale ama ninka allaale ninka ay rabto ay aadi karayso oo ay la baashaali karayso waxaana arintaasi uu ku xaqiijiyay waraysi uu ku sheegayo in uu la soo haasaawo Meenakshi Maduri Dimbal Cambodia iyo kuwa kale oo fara badan xaaskayguna haba yaraatee raalli ayay ka tahay oo caqabad iguma aha ayuu sheegay haddaba Sahil Khan ayay hooyada Tiger Sharaf ee Aisha Dad markaasi ay xiriir jacayl la wadaagaysay koor inta uusan Tiger Sharaf filmadiisa guulo ka gaarin oo uusan ku qasbin in hooyada uu dib ugu soo celiyo qoyska si markaasi ay ula noolaato Aisha Sharaf waxay shukaansanaysay da'yarkaasi waxaan la sheegay in ay qamriga aad u cabi jirtay oo ay daroogada nuuc kasta oo ay noqoto la qabsatay
si kastaba qoyska reer Jeka Sharof waxay ku jiraan qoysaska qamriya cabka ah ee dhanka Bowluudka. Jeka Sharof qofdiisa waxa uu yahay mid la qabsaday kokaynta baasha la yiraahdo. Wararkan ayuu isla sidaasi oo kale ku xaqiijiyay in uusan beenin karin arintaasi. 2008-dii Jeka Sharof waxa uu markaa gacanta ku dhigay lacag aad u fara badan oo bangigiisa ku soo dhacday. Lacagtaasi waxa ay deyn oo uu ka amaahday saaxiibkiisa, inkastoo la sheego dhaqaalihii ama lacagtii uu ka amaahday in aanu marnaba u celin. Jeka Sharof waxa uu amaahdaasi ka qaatay Sajiid Nadidwala, wax dibna uma uusan bixin, waxaana gartooda qaboojiyey Salmaaqan oo lacagtii ka dhiibay, inkastoo markii dambe guryo inta uu iibiyey Jeka Sharof uu lacagtii u celiyey Salmaaqan. Jeka Sharof waxaa la sheegaa in uu markaasi lamaane ay wada noqdeen dhanka qaniisnimada marka la eego Anil Kabuur, waxaana lagu xantay hadalhayntaasi in Anil iyo Jeka Sharof ay hadda koor gogol wadaageen, inkastoo labadooduba inta ay soo baxeen arrintaasi aysan beeninin. Jekiya Aisha, laba caruur ay isku dhaleen waa Teega iyo Krishna Sharof. Haddaba Teega Sharof filimada ayuu guulo waaweyn uu ka gaaray, waana mid ka mid ah xiddigaha ugu caansan. Krishnana waxa ay hadda koor soo gelisay sawir iyada oo qaawan, taas oo muran gelisay iyo sumcadda Teega Sharofna hoos u dhigi gaadhay. Hase ahaatee ay sheegtay in ay iyada wax walba xor u tahay oo xornimadeeda markaasi loo tixgeliyo. Jeka Sharof laguma soo koobi karo arrimaha ku saabsan ee siraha mugdiga, laakiin waa nin aad u dhib badan, aad iyo aad markaasi qalalaase u galay waxyaabo badan oo sira aana laga hayo. Haddaba Horseed Funny Media, haddii aad ku cusub tahay muuqaal kale inoo saar, sii sheer garee oo janaalka subscribe saaro, fura gambaleel ka si muuqaalada dambe ay ku soo garaan. Daawada mahadsaneed.